kulanti wacan wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka muuqaalka nolosha hadaan kale ka dheehataan shaashadda Shabeelle TV. Barnaamijka muuqaalka nolosha waa barnaamij aan diiradda ku saarno ama aan kaga hadalno markaasi dadka ay mahadhooyinka ay ragaadiyeen dadka magaca kule bulshada dhexdeeda. waxaa noogu martiya barnaamijka Maxamed Axmed Qowdhan u yaqaanaan inta badan Soomaalidu, sidoo kale waa maasiyaan ku soo dhawow Shabeelle TV. waan ku dhowahay walaal Shabeelle TV adiga oo fartoon Maxamuud Axmed ah. waan ku dhowahay casuumadda aad iga samaysay maanta, aad igu casuuntay barnaamijkan muuqaalkan, barnaamijkan nolosha. aad baad ugu mahadsan tahay. horta waa kuma Maxamed Axmed Qowdhan? aniga kolley hadda magaca Qowdhan waxaa lay garanayo Qowdhan, laakiin Maxamed hooyada iyo faamiligaygu ay garanayaan, laakiin Qowdhan Soomaalida oo dhan dabad iyo dal waxa jooga dhan ba yaqaana. marka magaca haddaan ku dhex galo xilli aan joogay Muqdisho oo aan hawl wadaag joogay, ayaa dhalinyarada Muqdisho joogto, markaan kaftano hadalkayga waxaan hadlaba ku qosqosi jiray marka aad bay ula yaab jireen arkan Qowdhanka ah. marka Qowdhankiiba wuxuu la noqday magaraas hadalkaygu ayaa la noqday, marka saasuu igu baxay Qowdhan magaca la yiraahdo. magaca Qowdhan badanaa dadka xagga ka yimaaday waqooyiga ee lahjadan laba waxaa loo yaqaanaa Qowdhan. dadkan koonfurta ka tagana marka waqooyi tagaan waxaa la yiraahdaa Xamaraawi. marka nin Xamaraawi ah iyo nin Qowdhan hadda ka hor kaftamay, markay kaftameen buu arayaa magaca, markaasuu yidhi Qowdhan. Qowdhan ah, adiga magaca haayo hayo aha lahmiya. markaasuu adiga Qowdhanaa sheegaysaaye maxaad sheegi inta adduun batay hayo magac jira waaye Qowdhanta haysaa buu adiga Qowdhan inta adduun batay Qowdhan misla ii faani buu aniga hayo wax jiray. marka sida majoritiga dadka waqooyiga ka yimaada waxaa la yidhaahaa Qowdhan. marka Qowdhanku badanaa shaqsiyaasha hadalka badan ee magaraansa meelaha baraha bulshada iyo wax ku alifta ayaa looga yaqaanaa Qowdhan. marka aniga hadda sideedaba baraha bulshada dadka igu xiran ee bartayda Facebook-ga iyo ciwaanadeeda ku xiran Qowdhan baa la yaqaanaa. magacayga caadiga boqolkiiba waxa weeye 30 qof baa caadi u taqaanay, iyo faamiligayga iyo hooyada iyo magaraansa. waayahaagii nolosha waxbarashadii qur-aankii weliba meesha ka marna waxbarashadu ka mid yahay, halkeed ku soo qaadato? wallaahi waayahayga nolosha meelo badan baan soo maray anigu. geeskan Afrika lug baan ku wareejiyey, magaalo aanan ka digin ama aanan marin way yar tahay intaan leegahayn iyo kolley. hadda waxaa jirta dadka qaar markaa meelaha fadhiisanayaan lagu qaxweeyo ay sheekeeyaan, markaan sheekeeyo dadku way yaabaan, adeer waad yar tahay, waa maxay waxaan garanaysaa aad ka sheekeynayso, yaa goormaad Cali Samatar iyo goormaad ay soo gaadhay Talyaani waxaanad ka sheekeynaysa, yaa kuu sheegay. marka waxa weeye anigu waxaan ahay dadka wax ururiya, wax kasta intay kaydiyaan hadhow soo maaxa, sida suugaanta, maansooyinka, ere wax kasta oo magaraansa, xataa heestan doono anigu waan bedeli karaa, oo waxa weeye laxan jacburaan saari karaa. dowladdeenka Soomaalida Itoobiya ku dhalatay, kolay meeshaas waxay ahayd meel maaragtay sad ii sheegtay meel u dhowaada ku dhalatay, oo haddaana qaldanayn meel tuulaha bal qur-aankii waxbarashada ayada maad ku soo qaadatay? wallaahi anigu waxaan ku dhashay gobolka Qorxay, khaasatan dowlad deegaanka Soomaalida, khaasatan degmada Mustariiq, magaaladaas ayaan ku dhashay aniga oo 9 jir iyo meelahaasa yaan burca iyo xaggan tegey. marka in badan baan burca joogay, markii dambana waxaan tegey Puntland. Puntland waxaan xaggaasa nolol taariikh badan kusoo qaatay oon joogay, oo ma garanaysaa noloshayda halkaasa kusoo qaatay. kadib beri dhoweyd muddaad waxoogaa 8 sano laga joogo, yaan xamar imi 2013 bishii 5-aad baan soo imi, habeen Rabadaan soo gelisa waan garanaya, 8 sanana kasoo wareegtay xamar. markaa degmada Hawl Wadaag baan imi, Hawl Wadaagtii baan iska deganaaday, Afrika Koonfurkana ma aqoonin. halkii baan waxa weeye waxaan noo
مركز سايب سا برافد مركز مقصي جو برافد بالعقود ده هاي قبله يدك مركز مكرنا سوا على كفتم يا بوي أنا يوم مركز حاجة شوي بوي وح كلام بوي قوي يقاني وح عروت الوفريسي كسان واقاني بوي نعيم ما نجري موت مركز بريج تمام فهمي بوي ودو إنا يتحي ولا لا مركز هذا وحد شرا الصوم على ده وح بوي عيو يقانا هذا ورغوي أروح أنا أبوه قابل أنا أبوه وحلا عندهم صدي ويا قانا قف قف عندهم صدي ساس ويان مركا وحنش على هاي الجبايا ذا وحنش على هاي سوغانتا هي قارمي وين برشان كيف برشان صوب لامد وحنو أنا وحكي صوب بلاوي مكرنا ساي مقدشو أرتا بريفت بانكو بيجنشري هستريج هورنا يران تي دي بعدين كوكراي مدو سيدي تدوسنا ميلهاس anigoo ila todoba jir meelahaasan soo galay magaalada Nustariiq een baadiyaha ku dhashay iska waxaan lahayn dadka xoolaha geela iyo waxa heerkaygu soo gaaray markaan anigu dhashay een hana qaaday baba geel iyo wixiba mooji kalinkay ka baxeen ba aan u leey talxada lahaa iyo wax kala haaba marka quraanka waxaan ku dhigtay een waxa weeyo murco marka ee habarashada kalena waxaan ku qaatay Soomaali iyo jigjiga iyo xamar adu markii uu dambeeyay xamar waxaan jeeday jigjiga een baadiyaha ku dhashay iska waxaan lahayn dadka xoolaha geela iyo waxa heerkaygu soo gaaray markaan anigu dhashay een hana qaaday baba geel iyo wixiba mooji kalinkay ka baxeen ba aan u leey talxada lahaa iyo wax kala haaba marka quraanka waxaan ku dhigtay een waxa weeyo murco marka ee habarashada kalena waxaan ku qaatay Soomaali iyo jigjiga iyo xamar adu markii uu dambeeyay xamar waxaan jeeday jigjiga een hadana qaldarin qowdhan waxa ku jirtaa dadka sameeya maasooyinka hadana aad u jecel wadaniyada waxa jira maasooyin aad sameysay wallahi aniga maasooyinka wax waan sameeyaa een laakiin maasooyinkaygu ma badna لكن waxa u badan yiin aniga gabayada dadka hore qaadeen baan aad u tixgeliyaa qofka midaha leh ama wadaniyad ku weyn tahay een laakiin badana aniga gabayo intaan tiriyay aan boostiga hadda ka hor gabayo wax waan sameeyay laakiin badana hadda wixii aanu maan soo gaagaaban way oo afar riba Soomaali tirada moqti afar riba anuu sidee afar riba waxyaabo badan baan ka sameeyaa ama mid aan shakhsi ku amaanayo ama mid aan dal ku amaanayo ama mid magaranaysa wadanka ugu tala gashay maansadaan waa kulay farmaajo weeyahay noo akhri ama ina tirso ka duurina maadaama siyaanata mid dalka lagu amaanayo haday noqoto shakhsiyaal haday noqotana waan haya oo sida madaxweynaan hadda talada hayo kale anigoo qabiil ugu xilanaynin waxa igu kaliftay macnihi wax badan horta farmaajo oo maanta way jiraan oo qabtay een waxyaabaha uu qabtay waxa ka mid ah boontiyo badan marka waxaan hoggaa maansay yar baan habeen dhaweeyd aanu fikiro waxaan aniga ninkan ummadeena waa adduunka sideedaba mucaarad muhaafadii mucaarad Mareykan oo 65 gobol ah yaa madaxweyne Donald Trump markii hadda xilka laga qaaday way ka dhaadhici weyn sharci baa laga qaaday malaat bay cho baydhan waxa uu codeeyay ma ahayn buur dadka xabaalaha jooga uu codeeyay marka een inaan mucaarad yeelano waa wax inaga dani noogu jirtaa inaan muhaafid yeelano waa wax dani noogu jirto dal waliba muhaafid iyo mucaarad buu leeyahay marka een waxa weeye xoogaa waxaan u maansan yar oo farmaajo anigu tiray ayaan soo qabsanaya mudanow farmaajo maamusa qarano milgihii dalkayga milgihii dadkayga maatida maatida mideeyo maatida mideeyo guri wada muraayada musuqmaasuq aan la arag adiga maanta keeno muqdisho kamida qaran wada milgoobay oo qaran wada milgoobay oo mushaharkiisi miiska wada yaalo adiga maanta keeno guri wada muraayada aan musuqmaasuq lahayn
نين كستو مرق مالنا او صومالي او صومالي مدني علن كاب بلوغ جلي اديغا مانتا مدن ماركا واه تخداير انتاسي كا كوبنتاي تاس ماركا waxay ugu dhaliyay in farmaajo wallahi waa nin Soomaaliyeed sababtoo ah in farmaajo dalkeen horta inaga iskale markaan ku leeyahay nin kasto oo Soomaaliya xamar xuquuq buu ku leeyahay waxa weeye kuwana nimankan hadda oo musharax mucaaradka ama meel kasto joogan in inay mucaaradaan iyagaaba danta dalkay ugu jirtaaba dad baa khalad u fahmay لكن معارض يمحف دل عن الحين وأنا كوسا قاتب تشو بايدن يوم ترامب مركا وحيقول كل فتي نن كان أرمها الدبده لا تقولوا ده قرمة بدوبي بجوزة كدادي وحوي ما أنت دل سفارة ما أنت يوديد متشرو كيني مو يعني يد عربت الضبا ما يروح وحنا شو حيد بتشرون أو وحوي عرب أنا وعربت الضبا مارك عربت هذا وحير كوسا كيف يقول ده عرب مركي صالة يعني وقبيالة دودي بالغاية بحرين كويت عمان قدر إمارات قدر تولي بقدر تلقى لما هو حليل أظن كدر بقى قلوب بكوفيد بقى مدح اللوق لي رجل بيت بانا يلي قلوب بقر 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 وعلى كل جوجينيا سومالي نساس الغوا ذا ساس للدنيا مركا وحنا لنا يدل كيجو هراي بقصة ذا ما حنا لنا مدحويني وحنا لنا قلب لبقى قلب برلمان waxaan leenahay golo wasiiro waxaan leenahay dal madax banaan oo lixdankii la ictiraafay marka in maanta imaaraadku dhaho dalkan waa ku meel gaad war iska celi Israa'iil iyo dadka shalay keenaysay imaaraadka u baabinay adiga mi jiraan masuuliyiin gaar ahoon ahayn kumidan hadda wadaniga gobayada dalka lagu horumarinayo markaasi sad ii sheegta gabayad baa waxaysayda maxaad ka xasuusataa oo gabayada Soomaalida kala ha gabay waxaa jira in xilligii farmaajo la doortay ay rooda afjana tirsay gabar halgankii on alif ku jirtay oo abwaanada marka waxay tiri maanta la tixbaan wada waa dareen shacab ah xalay baa digtaan hordada galay waxila duuleen dahariye waxay dhigeen goday dacaladeedii diri dhamaan socdaal ku tagay sidii sheekh digreeyay dadku isoo wada dhigay dhaweeyeen daanta jabuuti baan u baxay duhur dharaareed daanta saylac iyo awdal yaan deex u sii laday dalsankii hargeysiyo burcan ku maray dawaafkii dalsankii taleexiyo qalbigu dhahar ku daansheedi darmadan dhusamar raafidsaday loo dangiigsaday socdaalkan ku maray durdurka baladweyn iyo diisha buula barde sii habacsaday dadka xamariya ku nool afgooyay ii durbaan tumee doorashada farmaajiga nasriga la isla soo doontay abwaan sungub gabayadiisi xalay loo maxaad ka xasuusataa abwaan sungub wallahi abwaan waxa weeye taariikh yaa oo waliba dhaqanka soomaalida ku dagaalamay oo qadiyadda soomaaliyeed ku dagaalamay oo aan inaba caadi ahayn marka abwaan sungub waxaan ka hayaa markii riwaayad qabiyato iyo qabiy tiri la ilaahay ku qaaday maraykanka waa kii oran oo xataa looga soo sharcigiisina lagu gubay uu ka hadlayo soomaalidu gabdhuhu markay xagga tagaan adoo tahay macnaheeda gabdhahay saabsan tahay marka gabdhuhu markay dabada tagaan xoogaa uu dhaqankii ka tagaan oo midabkii bay bedelaan oo macnaheeda garan san kana dhaqanku ku dagaalam jiray midnimada Soomaaliyeed marka waa ka oranaya ileen waan madawne ma heegan ka yurubiyo ma maray kan baanahay marka mareykanka uu soo madnoocay Djibouti baa la soo tarxay Allahu naxariisto maanta waa marxuum marka tix yaru jiray baa waxay dhahaysaa macnaheey gabdhii gabadhiisu arkaya aabo labiso xijaab xiro is astur aabo maxaa aabo mareykan baa la muwaafiri aabo abin weeye aabo ma lama joogo Soomaaliya Afrika ee xumeeyd ee madmadoobay la oranayaa marka gabdhii uu yaqaanay xisku xilli ay lood ahaayeen oo mareykan iyo meelaha jooga iyo booqanaya walaal maxaa ku dhacay mid ismaayil walaal miyada weyn wadanka horumar buu gaaray mareykan baan joognaa US baa la dhahdaa waxa doontaa samaynaysaa marka wuxuu yiri sankii gabdhihii oo xataa gabdhihii xataa sanka bira gashaday gabdhihii sanka bira gashaday dhaqankii ka tagay oo ragii markay suuqa joogan fagaaraha xabad ka saarayaan shariicayaan fiicnayn oo Soomaaliya buu la yaabay marka wuxuu yiri waa tiislaantiisa oranaysa dal waxay tiri dal baa xamar yee baxay
هرجيسن نقبع كده أي دي بالون نقول يابي رون سمكت مركا بورصه ده بده يقطع رصه الساقي وحول مركا سنكو بيري لجليو سونيال حيرة سكار كله سسارة واحد بدن بين سمر عليه سومالي دمانتا صاحبني ما مقابس با أرجي سسمي تري وانكي سبر كوينا سلجي دقالها سيزو نبر كو أقول دعي سهل ما هي وهالس ساس تحدا سمرنا يا واي هاي واحد يشك تاريخ وسيتك إن بدنا نذكر هيدو تاريخ أذكر تمية هاي نسوا آخر سيد ما رحت كوجارتو حوجا حسوس بدنا تكيسا مدي مدي لو أيدر منو بشيء كرتا سيد كو حنكايا مركو دجا ولد دجالمي هل كان كيس سوماليات وحكسو دجاي مالا راب بالحار أو كنت على بربرة حيب تبربرة حاجة كحتة مركا وحمر كنت كده كسو دجاي إنجليز وحوا هستي حيب عن سومالي لان أوران يو وده مركا قبل ده وقوي أوران مركا وحوس سمي مركا سو دجاي وحوا يمي مال بورا ليدو ساو أجاي وحوس كده جاي نو عالم مركا مالها إنجليز كو سلجي ده أي دجاي هين أيو إنتو يما دو كعروت مركا لسو دايو يو كبهالي يرو عروت لقتو كرير ليلا كرير يولد أقن شري وأنا نوين نكون عرب وحكو صبر تبع نو وحكو جاهل وسكر دقيا أو كريتا سوسكر دقني أو سرويل دو بحال شا دبادو دل دلوش وسكر صح دو نكون كهذا الإنجليز كيسا صح يعني حنا نكون ما بنين مجنون يعني كده داي بالي كده يعني واقعي تغي سومالي دو نبو هوس كلات يعني هرت عيد دلني رد بويجي وحكو لي مقع كلر مقع ما مقع وهذا قلب مقع هذا سكر داي مقع دم جديد مقع هذا شو subaxii dambe iskuulka dhalinyarada markii loo yareeyay magacayga wala kristameen rabay kristaan laga dhigo way wada diideen nin walba barti uu kaga baxay marka sayidkii wuxuu yimi meel ay lahaa taleex niman dhul baahanta leeyahay oo deegaanka taleex iska dega buu yaa soo dhaweeyay ciidamada hadda magaca daraawish leeyahay wad maqashan maanya niman bartaas ku baxay daraas taleex uu degay saldhig buu ka furtay daraawish buu sameeyay marka daraawishtii ayaa ilaalin jirtay marka gabay soomaalida oo dhan وقال والبو حكى شيء غير بعشرة سيد كينا نين أبوان أبوها مركا قبيل والبا وحبوك سوق هذا أبجال بوق هذا أو قبيل أدو سومالي ولا أو أي واحد سوق هذا مركا مركو حاجة نين إنا شامع حابيل لي رهلا با وقبي يشروا نين بودري ونين كي يدو آمن تابس فيه سومالي دو نمبو مركا يو ديسك دايا نين هويا بودري مركا نيك هويو قبي أسي ديبي أدوين كمبريكا تارنا ما تشرين تلفون ما تشرين إسكالتين ما تشرين ورق ها ها وحيري ما عندو هوية ما ندرا ما أنت كهر توي قوي هاي لان سنايا بستيها بع سنا قاضو هلك أي كوها ساويان هرو أسيد شوكسو حدا يحب تكوك بتسان حبرش على وش يا ما يعني قلما ما تقلما تعطي دان لما كان يساق حبرش على ياتك خاص وقمة دجان حبرش على وش يقول مركز ساسو آه marka markii damana waa bakteey markuu soo noqday ninkii yimina ninkii soo eegay wuxuu yiri ninku dalbuu lahaa oo kan u haa marka gabay iyadana uu ka jawaabay marka waxa jirto kale gabay oo Soomaalida oo dhan wax ka sheegayo oo qolo walba uu wax ka sheegay marka qolo uu dabeecadooda uu kula dul dhaco qolo uu caayo qolo uu amaano qolo walba marka taariikhdi sayidka waxaan dhigi karaa wax laga bedeli kara maaha waa taariikh saxan inkaas halgan buu jiray kumana madonna uu ku taagnaa marka waa adiga arkay taalooyinkiisa xamar ay ku yaalaan nin sahlan maaha way hay gobolada Soomaaliya way badan yihiin haddana waxa sheegtay inaad ku dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya goboladii noloshaadii kulay meelo badan aad ku soo qaatay ayuu sheegtay ma jiraan meelo Soomaalidu aad u xiiseyso oo hadda tagtay ama mar horeba aad tagtay ma jiraan والله قبل الصومالية أنا تجين أتسبب وأنا تجي وحوي ميال أنا تو بيدن الصومالية أنا مر ما شرتوا لكن جيبوتي ما تجين مش جيبوتي اللي هذا هدي وحلي جوي ديو نبى وحلي هذا كور مركو إذا بيلي مركو إذا هاي تانس كسي قباني وحركي يلا بكايلة وحلي مركا مركو ناس كسوق الله قالي قاس وينا إيوة عند ميلي أربع كيلة هم ليجي هاي بلا مركا waxa weeye Djibouti kaylaha malaagtay aniga iga tahay wari ma aragtay warigeena ma tii waan maqlaa oo macnihii xogaa siyaasadeedana waa la soo socdaa laakiin Djibouti shaahil baan ka ahay waxaan maxaa xiiseeyaa anuu siyaasadan aad u xiiseeyaa aad waliba waxaan u xiiseeyaa siyaasada
oo aad u boostay gareeya oo Soomaalida professor waxay ku leedahay halgamaa waxay ku leedahay taariikhiyahan waxay ku leedahay cid walba waxa uu gudawaan ogahay maanta marka siyaasadan waliba aad u magaranaysa adiga inta joogtay kul waxa ay sheegtay inaad carab badan martay wixii kugu leeyahayka wadada qowdhan oo maxay ahaayeen ugu dambeyntii barnaamijka ayaa soo gaarnay wallaahi waxaa igu la yaabka badnayd hadda ka hor berigii uu cabdi madaxweynaha yaa waxaan ka tegay jigjiga aad sabaan tegay meherad markaa niman etoobiyaan oo etoobiyaanka maaragtay sii kala yihinayaan fadhiistay markaa waxba aan ka dalbaday af etoobiyaankana waa laiga dheerin jiray markaa luuqadii baan isfahmi weyn naagtii markaa waxaad fahmayso magaranaysaa mid kale ayla socday kii kale markaa su-aal khaldan oo shawcaye ah ku hadla inuu isagu anagaaba dee la qaatay wax badan etoobiyaanka waan ka garanay laakiin dee lacagaadku lacagta dee hayaa bir hayaa amisti hayaa waan sii fahmayay laakiin magaranaysaa show hadalkii da gabadha xabashiyada waxaa la ilaahay anjii baa la ilaahay loo yaqaana marka waan ku jeclaa amase anjii inay u dhishaalow weeyaan mogta marka ninkii show la socday baa hadal aan khalada kula hadla marka gabadhii waxa weeye meeshii adigu hadal adag bay soo noqotay gabadhanna nin naag maaratay dee dowladda show meel qaar ka mid a ay xubno dowladda ku jireen marka etoobiyaduna qofka laysuma gacan qaado qofka wax dembi aad ka tirsato waa meel sharci ka jira mogta oo sharci waa shay qaali qofka fahma marka waxay doontaba inay magaranaysaa dee meel kalena geysataba magafa camal loo isticmaalo marka taasaan dee aada ula yaabay oo waxa weeye waxyaabaha aan la yaabana ay ka mid ahayd mogta marka la yaabku hadda anigu iga dhammaaday ba mid waxyaaba badan la yaaban soo arkay mogta lakiin hadda iga dhamaaday waxaas ka dhamaaday maleh mogtay wax walba iga dhamaaday haddana la yaab wax aan la yaabayo hadda aan umalayn maayo mooji inaan arkay hadda caadi bay uyihin waxyaaba badan lakiin la yaab jiray bat xamar talaan maanta joogo waxaan garanayaa xamar waa lasberigii maxaakamiis ma garanaysa yaa ciidamada etoobiya lasoo geliyay xamar markaas l xamar waa sidan xamar waxaan u aqaanay xamar warniyo dadka xamar jooga gudaheedu meesha madaafiicid iyo teedi sabanka iyo hoobiyaha iyo suugga iyo shilkaha laysku afuufayo sii loo degan yahay baan dhihi jiray marka la yaabyadii ugu khatarsanaaday ka mid ahay marka maantana waa joogaa waana wadan nabada waa dee wax macnihii aan la yaab jirin mmarka w markaana aad karin oo meel kala joogto dee wax la yaab lay kugu noqonayaan marka aada iyo aad la yaabka hadda wuu yaryahay wax aan la yaabo waxaad ii sheegtay maasadii inaad maaragtay hadda afreyr samayso ood maaragtay wax badan weli samayn haddana waxaa jira heese aad bedesho heesaha hore u bedeshay maxaa ka mida heesena hadda bedeli kartaa oo dhano horta waxaa jira heese anigu aan bedelay oo aan lahans macnihii muusi aan loo garacin lakiin xoogaa gaagaaban ha mid waxa weeye hadda ka hor aan taan qaaday haddana waxa weeye waxaan arkay heestii intaan qaaday aan haddana arkay dad kale oo meediyihii soo geliyay baan arkay marka waxaan si dadkan hadda ka hor meediyahan ku qoray iyada oo haddana meediyihii dad kale ku qaadayaan baan ku arkay marka heesta jiir baa la ihahdaa meel washaaqo la yidhaha baan ku qaaday marka meel guryaan deganaa markaa jiirku habeenka meesha uu dhib badan yahay qabqabqab ma garanaysa niyow jiirkan umad yaa kaa kaxaystaan siri mogta marka heestu waxay dhahaysaa warjiiryaho janjanjan jarararaan jeelmaaha meeshuye waxaa jooga nabadoon martina jiif ku leedahay adna jelama daydiyo koobabkii jajabiso jeegii dhagoysaye jaliilkay ka yaabo ama jaararkaa qabo ama joogodkaagii bay dhahaysa way hees kale waxaa tirta uu custom amina dhool qaado waxay tirta waxaadiira birig tahay beeraha waa jaalo balliyada xareedii togogii burqanayaan bay dhahaysa mog waxaan ihi waxaadiila bilic tahay barta geela lagu qaro lagu tuuro balaqyada
بسادوه كوياعان بلاني عن چيرادا بقلال حبو دوان بافكو قصوقال أما بدي عناي هبالامين هبالامين وحيدا سايري هبالامين شعيكو هبربرين كالقعب كده سموتي هبالامين شريرتو هكا باقان چيلي عوباني مكت مركا هبالامين شريرتو هكا باقان چيلي عو بايليهن هبايليهن كالقعب كده مكت كاساسوية صار gudahan waan naga inta barnaamijkii muuqaalka nolosha anigoo Fortune Maxamuud Axmed ayaa la socodsiinayay dhanka farsamadu waa Abshir Qaaray tan iyo barnaamijka barnaamij lacayna intaan kulmi doono sida si nabadgelyo